كلب ير أو دوبي لاكا سان جعلا وويل يوروب كنول خير له عد سرعة لبا عد أو سرعة أو برايفت لاكا سويدن كنول محا جارسي أنا مركو حاز لا رياكشن كسو بيعي واي مركو سيمبل waxaa jira dad kaleeto oo meelaha ka yiri nin isagu shaqo kale aan lahayn in uu talentigiisu uu brank yahay iyo sheeko noocaas ah oo aniga iga dhigayay inaan brank samaynayo iyo maxamed buskud iyo baalki qurux ku dhigle adiga si gaar ah baan insha Allah kuugu soo qalab qaadan doonaa laakiin 20 سكين بعد سوق قلدنتي وروح كديغلو 20 سكين بعد سوق قلدنتي لكن حساب تقشو اوغو 200 oo daqiiqadood inaan ku soo wacayo waana isu soo laabanayna aniga iyo adigu qurux ku dhiigle 100% dagaalkan saddexda qof ka dhaxdashay bilowgiisa iyo qaladkiisaba asaa ku qaldan waxaan u leeyahay waxay tahay koow asagoo waxba hubsanin oo xog ogaal ahayn oo cid waraysanin anaga Sweden joogna xataa uu sanala soo xariirin oo dhihin Maxamedow ama Cimraan oo say wax u jiraan ama qof kale xog ogaal oo soo waraysan oo iska soo gal oo yiri waxaanay wadaan oo dhan ani dadku soo magacaabaan ku jiro laakiin waa ismaqalnayo no hard feeling day waxba kama soo qaadeen Cimraan iyo asaga isma maqlin kulli laakiin waxay tahay hada ismaqleen aniga xataa ka soo hadli lahay waxay tahay markuu yiri waxaan oo dhan ay wadaan waa brank say Cimraan oo Sweden jooga arin ka dhacday xamar ilaa iyo Turki ay ku soo gaartay waa wax iska soo alifteen waa wax been ah taas ayaa qalad ku ahayd inaad u hadashid qurux ku dhigay assalaamu calaykum subax wanaagsan maalin wanaagsan dhamaan asxaabta meel walba adduunka joogtiin isu soo naqad dambe xiiso leh waa anigoo Maxamed Buskud walaalkiin halka toos noogala socotaan waa channelkeena Maxamed Buskud official fadlan haddaan nagu cusub tahay like iyo subscribe iyo comment wax fikradaada hoos noogu reeb asxaabtii hore haddaa ka mid ahayadna like noo saar wax fikradaada hoos noogu reeb inta waa free aad iyo aad ugu mahadsantihiin kuna soo dhawaada channelkeena saaka waxaan rabaa inaan war badan ba inaan idinku fogeeyo ma raboba war badan inaan idinku sii wadoodaba ma rabo dad aan jeclahay oo dadka igu dhow haddana ka mid ah oo youtuberley ah ama social media ku jira oo isqabtay xoogaa isku dhacay ayaan rabaa inaan wixii fikradeyda ah aan ka hadlo kullina waa asxaabteyda wixii talaana aan siiyo insha Allah wixii kaloo soo harana aan si private u dhameyn doono aniga dhameyn doono insha Allah waayo maadaama waa dadka igu dhawaa social media waa qurux ku dhiigle aad taqaaniin walaalkii qurux ku dhiigle marna saaxiibkii ah iyo Cimraan laga media oo asagana walaalkii marna saaxiibkeyga aad igu dhow iyo Boodari abtitax Boodari oo xoogaa iskarbash waa isxaxagteen adii karo isxaxagteen meesha uu dagaalkooda ka bilowday iyo meesha uu maraayo iyo say wax u jiraanba isaan wax u ogahay iyo maadaama kullin aan labada gacmood ay yihiin midabta iyo bidixda dadka isku dhownahay aan u jeclahay ay yihiin dagaalka wuxuu ka bilowday xoogaa dhinacan meesha uu ka bilowday idin sheegay qofkii xoogaa qaldan waxaan leenahay hebel wada qaldan jooji isla daawan qurux ku dhiglan ka hormarayna horta ninka juqjuqeys ka soo bilaabo horta waxaan arkay kilib yar uu duubay laaka saan jeclaa waa wiil yurub ku nool reer leh cod sir ah laba cod oo sir ah oo private ah laaka oo Sweden ku nool maxaa gaarsii aniga marka waxaan isleeyahay reaction ka soo bixi waay marka simple waa ila daawada hal ila waa arinta dii uu ka hadlayo oo dagaalkan uu ka bilowday waxay tahay inaan sii galgala mar rabe arinta Kamaal iyo hani iyo had soo gabagabooday inaan dhex gal mar rabo meesha saan rabaa inaan ugu gudbo oo wuxuu leeyahay cod sir ah oo dhex maray dadkii is haystay iyo ninkii gabadha ilmaha u dhashay Absalaan
iyo kamaal dhinaciisa dadka socday kamaal aabihiisa adiga labada dhinacba sidee uu laakaha ku helay sidee laakaha loogu sheegay arrintan waa baraanki wax ka jira ma laha oo ilmaheed inkiraysa ma jirto yani fikradiisu ka dhiibtay xoog ogaal ma ahayn horta qurux ku dhigle xoog ogaal ma ahayn arrintan daaqadu ka soo galay aniga xataa waa ku jiro dadka uu leeyahay baraankay ka wadaan ama beenay dadku soo gudbinayaan aniga waxba umaysto waxba kama soo qaado waxaas oo kale aniga laakiin waa loo soo jawaabay qurux ku dhigle muuqaalkan markuu sameynayay social media waa taqaanin waxna waa iskaga hadasha waa adoo hurda jeedkii la jaray allah waa la soo haadaa dadku baa dhinac laga raaca waxna waa wax xaqiiqo og tahay oo soo baartay oo caddayn ah ka haysid cimraan waxa codadka sirta u keenay fiidiyooyada u keenay wax walba waxa caddeynta ay ka timid dhinaciisa uu soo gudbinayay ugu dambeyn ay runtii noqotay cimraan waa xoog ogaal teeda kale laakaha ka soo hadlay boodhariyaa ka soo hadlay axmed buskudaa ka soo hadlay ninka xaaska laga dhacayo 5 caruur dhalay waa ay usoo fariisin waayeen youtube-kooda ilaan kulligooda sweden ay ku wada nool yihiin mugta waa youtube-ka loo soo fariisin waay waa ay caruurta iyagoo xaqiiqda dhabta ah markaan kugula hadlo waa dadkii aniga magaalada markaan soo galay dalka dadkii soo dhaweeyay dadkan ka hadlayay waa dadaan xog dhaba ka hayo oo si fiican u ogahay ma ahayn anigu inaan mala awaal ka hadlayay ma ahayn marka inaad gabadhaas arrinteeda socotay iyo wiilkaas ilmaha ay u dhashay kiiskooda dhammaaday dad waxay ahaayeen ku dhawaad dhowr sano daris ahay oo isdhexgalay oo dee dad wax wada cunay oo daris bay ahaayeen marka qofka dariskana wax walba uu ogaan karaa marka qurux ku dhigle joog waxay qurux ku dhigle sii galayna marka si franki uu qurux badnaa laakiin laxankan waak cabdisalaan iyo kamaal abiisa waxa dhex maray codad ay isku duubeen laakaha yaa ogeysi yaa markuu duway muxuu dhahay laakaw reaction ka soo bixi coda cabdisalaan duwaya kamaal abiisa ay mu dhahay marka waa sheeko qiyaali ah war ragga ama bini aadanka ama bulshadana daawanaya mise dumarka la daawanaya qalbigooda falaad yaa laga dhigay waa la bariisaya youtube laakiin hal abuur iyo xeelad ayaa lagu bariisaya hal mid nin isagu shaqo kale aan lahayn in uu taalentigiisu uu baranki yahay iyo sheeko noocaas ah oo aniga iga dhigayay inaan baranki samaynayo iyo maxamed buskud iyo bahalki qurux ku dhigle ma kula tahay hooyo Soomaaliyeed oo 5 caruur dhashay inay nin daraadiisa adiga hooyo tahay maanta idaawanay nin daraadiisa inay awlaadeeda u inkirays balaa ya awlaadeeda mu inkiray 5 caruur oo dhalay may wax ka jira ma jiro wax ka jirta ma jirto baaba been kala taga qurux ku dhigle intaas ugu baxayna wuxuu yiri waxaan ay wadwadaan maxamed buskud iyo cimraan iyo hadda markii dambe run noqday baranki bay ahaayeen barankigana mid run ina been bay dadku soo gudbiyaan uu yiri intaasay ka xanaaqeen cimraan iyo boodharin okay aan aragno cimraan asan wuxuu ugu soo jawaabay waxaa jira dad kaleeto oo meelaha ka yiri nin isagu shaqo kale aan lahayn in uu taalentigiisu uu baranki yahay iyo sheeko noocaas ah oo aniga iga dhigayay inaan baranki samaynayo iyo maxamed buskud iyo bahalki qurux ku dhigle adiga si gaara baan insha allah kuugu soo qalab qaadan doonaa laakiin waxaad samaysay iyo sidaad u hadashay raganimada kuma jirto raganimo damiirkayga caqligayga bababa suurihii gabadha aad ka baratay inaad meesha la timaadid aad baa looga fiican yahay fariisin waay marka taa haddana ku cadaynaysa in sheekada ay tahay hal xaba ka jiro haddana aniga afcishoodana ma leeyi xigmad wax lagu qariyana ma leeyi waayo youtube haddaa arsaaqadiisa 100% noloshayda ku maareyn lahaa anigana dhinacan ka soo gali lahaa mugta sheeko kale alifa lahayn laakiin youtube wuxuu u baahan yahay hal abuur iyo in bulshada la madadaaliyo laakiin been aan u jeedno arsaaqadii laga raadinin nin isagu shaqo kale aan lahayn in uu taalentigiisu uu baranki yahay iyo sheeko noocaas ah oo aniga iga dhigayay inaan baranki samaynayo iyo maxamed buskud iyo bahalki qurux ku dhigle nin taalentigiisa uu yahay baranki okay ayuu dhahay cimraan
wuxuu ka wadaa qorax ku dhiigle. Qorax ku dhiiglen wuxuu yidhi dad talantigood ay tahay wax beena inay iska sheegaan oo brank ay wadaan. Horta talenti uu YouTube u baahan yahay ma jirto, ama wax brank la imow ama reaction la imow ama hees la imow social media aniga hebel talent uu le hebel talent ma lahan dadka dhahayn la yaaba lacaga loo soo gala hadaba hadli karti talent yaa leedahay faati ama brank ha wado ninkan ama reaction ha wado. Okay, labadiinaba labadaas waxa waaye waxay dhahan taliyaan maxay dhahay horta na waxba kama jiraan dabcan salaantu dhahay waa been baaba wax ka jira malaha wax ka jira ma jiro wax ka jirta ma jirto baaba been kala taga waa la iska soo galaa meeshaan qofkii hadli karo barnaamijka. Okay, laakiin xoogaa degdeg iyo fudeed iyo waxa aan la hubsanin wuxuu ku jiray qorax ku dhiigle. qorax ku dhiiglana qaldanaa haddii aan runta ka hadlo. yaa dadnimadii aaw ya ma kula tahay hooyo Soomaaliyeed oo shaq caruur dhashay inay nin daraadiisa adiga hooyo aad tahay maanta idaawanay nin daraadiisa inay awlaadeeda u inkirays balaa ya awlaadeeda qorax ku dhiiglana inuuba arrintan daaqada ka soo gala soo xoog ogaal ahayn uu dhamaa buskud iyo Imraan iyo dadka waxay wadaan waa been hooyo ilmaha inkirays ma jirto kan way dadka been ay u soo gudbiyaan. qorax ku dhiigle 100% waa ku qaldan tahay taas waa ku qaldaneed. Okay, waxaan sii galaynaa marka boodari oday soo qorax ku dhiiglow qorax ku dhiigle laabtaad ka jeclaatay laanyahana buu yidhi libaaxba ma jooga laalays. inama yaryar oo afgarooca oo bilaa xikmad ah oo aan caqli badan lahayn ayaad la gogaalaysan jirtay. laakiin sayid cabdullaahi xasan wuxuu yidhi juq waxaan u soo idhi libaax jalabutaynaya juq baad soo tiri kayn aarartiifaan baad juq soo tiri 20 sikin baad soo qaldantay qorax ku dhiiglow 20 sikin baad soo qaldantay. laakiin xisaabta gasho oo ogow 200 oo daqiiqadood inaan ku soo wacayo waana isu soo laabanaynaa aniga iyo adigu. boodari nin ka aftahansan horta social media kuma jiro bootadii qof ee waa. Anyway, gunti gunaanudkii isku soo wada duubo inaan sii wadwado sii dhaxgal ma rabi. waxaan rabaa wixii yaroo harayna inaan hoos u soo dhamayno hoosna aan u xaliyo maadaama dad saddexdoodaba waa saddex qof aanan kala jecleen oo ay ii siman yihiin qorax ku dhiigle iyo boodari iyo Imraan. muuqaalka ugu horeeyo ama dabka ugu horeeyo ama dagaalka wuxuu ka bilowday muuqaalkii qorax ku dhiigle asoon waxba ogeyn waxba hubsanin dad soo wareysanin oo shab iska soo dhaw yiri arinta waa baraaki dadkaasina waxay rabaan sheegaan waxaan oo dhan waa been ninka ilmaha laga dhacay waa been naag hooyo ilmaheed ka tagayso ma jirto waa wixii oo dhan anaga aan sheegaynay oo been ka dhigay asoo xaqiiqdahaynin oo ku eedeynay Imraan maxaa ogeysii wixii dhex maray labada reer oo dibku ka dhex dhacay. Imraan wuxuu ahaa ninka dhan oo wadnaha u ahaa arintan oo hadashaa daacadnimo u hadashaa waxa aad ogtahayna ka hadashaa. anagu Sweden baan ku noolahay Sweden baan joognaa xaadir baan nahay meeshii ka dhacay dadka aan ka waramayay waa dadkii aniga dalka markaan soo galay soo dhaweeyay ma aha anigu dadkaan ka waramayay dad iga dheer iyo magaalo kale dad jooga iyo dad Soomaaliya jooga Kenya jooga Nairobi bahalkii jooga macnaha aan iraado Australia jooga ma aha xaqiiqda dhabta markaan kugula hadlo waa dadkii aniga magaalada markaan soo galay dalka dadkii soo dhaweeyay dadkan ka hadlay reerkan ay muddo wada cesheen daris ay wada hayeen xog walba oo asaga xog ogaal u ah waxina ay xaqiiqo ayeen ay hadeertaan ay soo wada baxeen. Okay, inuu waxa dhigi karaa qorax ku dhiigle muuqaalkaas uu ku fududaaday qaladka ugu weynna asagaa leh. ninka ragga waa kan qaladkiisa loo sheegay 100% qorax ku dhiigle qaldanaa. wixii haray waxa ku soo gabagabeynaya insha Allah behind the camera qorax ku dhiigle waa qaldaneed. Okay, marka gunti iyo gunaanudkii isku soo wada duubo horta rag waaweyn inay social media oo aan jeclahay social media la isku qabsado ma wanaagsano. insha Allah waa soo gabagabeyn doonaa dagaalkan wax saas weyn maan xogaa isfaham la'aan u badan yahay laakiin waxaan leeyahay qaladka
qofka markaad jeceshahay micnaheed maahan inaad qaladkiisa u sheegi karin. Ani qofka i jecel waxaan u aqaana markaan qaldanay walahi Maxamedow waa qaldantahay joog qofkii dhah. That's qofka i jecel. Laakiin markaan qaldanay qofkii keep going dhah. Waa cadowgayga mafaati. Qurux ku dhiig leh boqolkiiba boqol dagaalkan saddexda qof ka dhex dhashay bilowgiisa iyo qaladkiisaba asaa ku qaldan. waxaan u leeyahay waxay tahay kow asagoo waxba hubsanin oo xog ogaal ahayn oo cid waraysanin anaga Sweden joogna xataa uusan nala soo xiriirin oo dhihin Maxamedow ama Cimraan oo say wax u jiraan ama qof kale xog ogaal uusan soo waraysan oo iska soo gal oo yiri waxaanay wadaan oo dhan ani dadku soo magacaabaan ku jiray sidoo ku ogaaday teeda kale laakaha ka soo hadlay boodhariya ka soo hadlay Axmed Buskuda ka soo hadlay ninka xaaska laga dhacayo shanta caruur dhalay waa ay u soo fariisin waayeen YouTube-kooda ilaa kulligooda Sweden ay ku wada noolyihiin mugto waa YouTube-ka loo soo fariisin waay waa ismaqalnayo no hard feeling day waxba kama soo qaadeen Cimraan iyo asaga isma maqlin kulli laakiin waxay tahay hadda ismaqleen aniga xataa ka soo hadli lahayn waxay tahay markuu yiri waxaan oo dhan ay wadaan waa prank say Cimraan oo Sweden jooga arin ka dhacday xamar ilaa iyo Turki ay ku soo gaartay waa wax iska soo alifteen waa wax been ah marka waa sheeko qiyaali ah war ragga ama bini aadanka ama bulshadana daawanaya mise dumarka la daawanaya qalbigooda falaad ayaa laga dhigay waa la bariisaya YouTube laakiin hal abuur iyo xeelad ayaa lagu bariisaya hal mid aan leeyahay ninka cabsi taas ayaa qalad kugu ahayd inaad u hadashid qurux ku dhigle sababtoo ah prank waa la wada sameeyaa adiga waa samaysaa dad bal way sameeyaan dadaan sameyn anoo kalena way jiraan Cimraan xataa kor uu sameyn jiray wax prank lagu sameeyay iyo wax kale ayaa jira arin dhan oo qosaysa ama saameynaysa gabar sharafteeda hooyo caruur leh prank ma noqoto meeshaanina waa Sweden marka taa haddana ku cadeynaysa in sheekada ay tahay xaba ka jiro haddana aniga afcishoodana mali xigmad wax lagu qariyayna mali waayo YouTube hadda arsaaqadiisa boqolkiiba boqol nolosheeda ku maareyn lahaa aniga dhinacan ka soo gali lahaa mugta sheeko kale alifa lahayn waa wadan sharci iyo nidaam iyo kala dambeyn leh qof kama been abuuran kartid qof wuxuusan ahayn kuma tilmaami kartid qofna uma handadi kartid oo kilibkaaga inta la qaada sharcigaas la isla maraya laakiin freedom of speech wax la jiro qof fikradiisa waa ka soo horjeesan kartaa qof mucaarad waa ku naqan kartaa madaxweynaha mucaarad lagu naqan karaa ra'iisul wasaaraha lagu naqan karaa king boqorka wadanka lagu naqan karaa waa wax walba shay wax xaqiiqo jirana waa shay kartaa marka Cimraan wuxuu codadkaas u helay wadnaha arintan ayuu ahaa Cimraan labada qoys cid waxa meeshay ka bilaabatay iyo meeshay ku dhamaatay ninka anagoo dhan xataa naga xoog ogaalsan buu ahaa xaqiiqda dhabta markaan kugula hadlo waa dadkii aniga magaalada markaan soo galay dalka dadkii soo dhaweeyay dadkan ka hadlayay waa dadaan xog dhaba ka hayo oo si fiican u ogahay ma ahayn anigu inaan mala awaal ka hadlayay ma ahayn marka inaad dad reerka muddo ay soo wada degnaayeen soo wada cesheen wada noolaayeen ay wada joogeen ayuu ahaa marka haddii ay prank tahay wax kala lagu sameyn lahaa laakiin qof noloshiisa gabar sharafteeda hooyo sharafteeda caruur leh laguma sameeyeen prank noocan oo kale taas ogow arrintii waa ogaataa xaqiiqdii soo baxday wixii Cimraan uu sheegayay oo dhan ayaa soo wada baxay oo yimid anaga aan sheegayne bal hadda ka soo hadal bal waa yahay prankigii aad wadayo lahayd waa been waxaan waa la isku keenay qurux ku dhiiglo meeshuu ku dambeeyay hadda laga raba ka soo hadal bal waa yahay arrintii prank ma ahayn oo nin Cimraan runtiisa ay hadda intaas adaa ku qaldanaa Cimraanna inuu suuraha gabadhii ayaad ka keentaa u malaynaya gabadhii kugu daaratay xogaa waa laga wanaagsanaa runta fiican mugta Cimraan taas ma wanaagsaneen inuu dhaho waayo dee far meesha bugta is ogi suuraha gabadhii ka keenta aniga hadii la dhaha meel ii raac male laakiin gabadhii ka keenta hadii lagu dhaha already kamerada kugu dhacaysa flash ba babijay asxaabtaada kula joogo kulli amiin wax prank waa isku wada sameeyaa ku sameeyay waa lagu xaasis caadi waa shaqo waa meesha aan prank sameey ama reaction ha bixiyo laakiin nolol qof ama qoys dhan nin dhan oo reer leh gabar dhan oo caruur leh la qabo nin kala guursatay saas waa ilmihi inkirta prank ma noqon karto
taas ogow marka qurax ku dhiil waxa ku dhaay waa ku qaldanta waa taas daaqada ka soo galin hadda kadib wixii Sweden ka dhaco aniga soo mar iga waraysa xaaladda wixii jirta ku sheegay markaas ka bariisay والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته انت soo hartayna hoosa u dhameynayna marka aniga cimraan walaalkii iga weyn waay saasay tahay qaladkiisa u sheegi karaa adigana walaalkii iga yaraata qurax ku dhiile qaladka waa ku sheegi doona waa ku sheegi karaa boodari waxaan leeyahay hubka dhig mardan video ma soo duway cimraanna sidoo kale ana la hadlaya adigana meesha isku soo gabagabay barankii marka aad sheegayso barankii la sameeyna xaqu ku dambeeyay marka qurax ku dhiilo ebo والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته haddii aad nagu cusub tahay ku soo dhawow janaalkeena subscribe na saar kadib gambaleelka yariiska afuro si aad u noqotid qofka ugu horeeya oo na daawado waa mahadsantahay